sida caliyo wayahayaan kulanti waxaan wareysan dadka naga daawada dhinaca facebook ee barnaamijka kaftanka siyaasadda oo aan studiyada ka soo gudbinayno si toosa waxaan idin soo gudbinaynaa hal iyo laba ka mid ah barnaamijka qaybaha uu ka kooban yahay waxaan tusaale kasoo qaadanayaa maamul goboleedyada soomaaliya iyo sida u isticmaalaan ereyga la yidhaahdo madaxweyne ku-xigeen madaxweynaha waynu garanay oo inta badan idaacadaha laga maqlay telefishinka waxaa suurtagal ah in madaxweyne ku-xigeennada aan magacyadooda qaarkood la aqoonba waxaa ka mid ah hir shabeelle oo kuwa madaxweyne ku-xigeenkeedu waxaa ka mid ah koonfur galbeed madaxweyne ku-xigeenkeeda kan kismaayo isna dad badan ma yaqaana marka sababta keenaysa waxa weeye marka ugu horeysaba habka loo isticmaalayo dastuurku waxa weeye waa bilo awood madaxweynuhu beesha uu matalayo magacyaal buu yahay maanta tusaale waxaan soo qaadanaynaa labada madaxweyne ku-xigeen ee somalilan iyo puntland xaggay isaga eg yihiin maxay wadaagaan shaqooyinkooda waxay ka siman yihiin labada madaxweyne ku-xigeen waa saylici iyo inacamey cabdixakiim number one awood la-aanta midkoodna awood ma leh warqad may saxiixi karaan oo awood oo dhan madaxweynaha ama nin madaxweynaha matala ayaa gacanta ku haya beelaha ay matalaan waxay u arkaan inay yihiin magacyaal shaqooyinkay qabtaan waxaa ka mid a furitaanka siminaarada ku saabsan gudniinka xiritaanka ciyaaraha gobollada ka hortegidda tahriibta iyo dhallinyarada waa wax qura ee loo dhiibo ee lagu aamino si aanay markaa de ay madadaal intaa uga dhigtaan waayahay waxay kaloo labadooduba ay isaga egyihiin jawaabu celinta marka beelaha ay metelaan ay cabanayaan oo ay dowladda ka cabanayaan cidda afhayeen looga dhiga la yidhaahdo annagu waa ka xishoonnaa ereydaas idinku ereyada idaacadaha ka sheega oo hilfaha u qaada iyana waa loo isticmaalaa madaxweyne ku-xigeenada meelaha isagayn waxaa ka mid ah shaqadooda oo aanay u madax bannaanayn number two ma dhoofi karaan labadooda haddii midkood jabo lug ama gacan ka jabo wan ama hargeysa ama garowe lagu kabaa lama ogola inay jarmalka iyo la geeyo iyo meelaha kale ee lagu duwan karo waaye telefoonka xafiisyadooda haddaad dirsid markaba waa lagaa qabanaya halow waa lagu leeyahay waayo madaxweyne ku-xigeenka boorin buu keligiima iska dhex fadhiya meeshi telefoonkaasun buu haystaa wax uu hela dharrma haduu ilaa uu soo goodaya kuwa kalena agaasimayaasha ma heli kartid way adagtay waaye sometimes labadooduba staafkooda ayay dubnada la ciyaaraan weli ma jiraan madaxda soomaalida qaar dubnada ama turub ciyaara waxay keenaysaa taasi ay ka tarjumaysaa in ay jirto shaqo la-aan waaye waxay labadooda ka siman yihiin inkastoo kaftan tahay haamaansiga labadooda wa haamaansanayaan subax kastaley sababta d waxa weeye waa caajiska xafiiska haysta inta kale saacadaha soo socda ayaan daawadayaal barnaamijka idinku soo gudbin doonaa haddii eebaha awoodda lay u ogolaado aad iyo aad ba mahadsantihin